biriba reera waxay lahaayeen xoolo aad u fara badan ay ka kooban yihiin ari, ido, lo iyo geel. Xooliyaa waxaa ku jireen lax ilaa ceel ayay u soo arooreen oo fogaan u jirto aad ugu fog adiga ilaa iyo 15 kiilo camal 15 kiiloomitir oo loo soconayo ugu yaraan. ceelkii u soo arooreen markay xoolahooda biyo siisteen. Reer baadiya waa taqaanaa waxa waaye ereyaday degan yihiin haddii ceel ka qodaan macnaha magaalay isku bedelaysaa. Ma jeclo marka inuu dhul daaqsimeedkooda oo noqdo meel marinka aad ugu badan, taasoo ay kasoo horjeedaan marinkooda inuu deegaankooda inuu marin noqdo. taasna waxaa keenayo dhaqanka reer baadiyaha oo qof walba ay fahmi karto xaggooda beeraha iyo xaggooda daaqsimka iyo marka ceelkii ay u soo arooreen markay xoolihii siisteen biyihii ay ka arooreen ceelku waa ka fuleen marka waa ka tageen. laxdii isha leed ay meesha ku ilaabeen. laxdii isha leed ayay waxay dareentay inay meel cidlo ay taagan tahay. afarta dhinac ee wax u jawaabo markii weysay yaa meeshaada iska fadhiistay. waraabaa meel fog ka arko wuxuu yiri alla ii dhacatay maanta waxaa isku helay hilib iyo biyo. waraabii meesha orod ka soo bilaa si u soo orday laxdiyaa maqashay waxay tiri alla waa ku dhactay heerka saaka kaa tagay aan heshay. orodee meesha ka soo bilaabay waraabiyaa naxay wuxuu yiri alla walxaa cunta meeshaan ka weyne walxaa cunta inta mayaale nafsadaada kala baq. wareega uu yiri orodoo isku xabiyo banta iyo orodka waa isku wajaha bantuudiya waa orja naftii u timid geed hoostiisa ku dhacay. laxdiyaa ag fadhiisatay. heerkii saaka laxda ka dhuntay waxay arkeen laxdoodoo geed hoostiisa fadhido waraabana hoos fadhido oo dhintay. hadday yaabeen in laxdooda meesha ka soo wateen. marka sheekada aad bay u xiiso badan tahay. midda kaleetana waxaa waa horta dadka oo daaqsinka iyo dadka markanoo ii sheegay oo xoolaha leh oo daaqsinka rabaan iyo dadka beeraha leh inta badan haddana markii baadiyaha la joogo waxa waaye aad ay isku dhiban yihiin. dadka daaqsimaadkooda macnaha waxay sameeyaan goof ama si kaleeto ay ka eryayaan neefkii soo galo meesha si oo neefkooda wixii oo cuni lahay inay ka ceshadaan. lo'da inta badan waxay sameysaa way mirataa habeenkii oo dhan lo'da waa miraysaa ma hooyato lo sideeda ma hooyato habeenkii aad ay u daaqdaa. meesha ay ka xaroodaan geela iyo ariga iyo dahabo ay ka xaroodaan. lo'da maxarootayda waa aad ay u mirataa. dadka baadiyaha dhaqankeeda yaqaana aad u fahmayo. marka waxa waaye sida hadda u muuqataan fiidiyowgan fiirsanaysiin ninkan ayaa wuxuu sameynayaa waa heer beerley waaye. wuxuu ka doorbiday inuu soo qaado mirihii geedka oo abuuro ee muddo qaadato soo bixideeda limideeda iyo biyo ku shubideeda. waxaa la naqatay howl aad u dheer. wuxuu ka doorbiday inuu geedkii baxay geed walba geed noocu raba ahaado. geed horta ma lagu korbeeri karaa geed kaleeto. meeshaan ayaa ka boga doontaan in badan. wuxuu soo jaray laantaasoo ku xiray laan qoyan oo soo qaaday geedka laantiisa qoyan ayuu ku xirayaa. geedkii falfalaa markuu falfalo waa ka hadda falfalayo. geedkii soo qaada oo laanta oo daada u soo gooyay. marka meesha waxaa u jeedin laanta oo wado iyo geedkan inay shaqo isku lahayn oo laba geed ay tahay. geedkan hadda laantan oo wado hadda inuu abuuro rabo
waa laan yar oo kasoo goosta geedka hadaatay aa aragteen, wuxuuna ku dul abuurayaa geedkan kaleeto asigana meesha ka baxayo. wuxuu ka doorbiday geedkan baxayo asiga wuxuu leeyahay 3 laamood oo ay kan xoog leh, jiridoodana qoyan, meeshuu ka falanee dhacaan ka daayo. waa ka haddana wuxuu sameehoyaa laamo yaryar oo soo baxay ayuu laamo kaleeto oo ku dul abuurayaa. wuxuu ka doorbidayaa inuu mirihi dhulka ku abuuro muddo qaadato soo bixideeda. waa cashir aad u faa'iido badan. Soomaalida waxa waaye waa la dhahaa maani beeraley, magac lee ka taamaane waxa waaye dhaqan beero iskuma dhowey Soomaalida waxyaabaha ay abuurato waxaa ka mid ah digirta, masagada, galeyda, looska, sisinta. meelaha qaar ay soo raacaan oo jiinka webiga la yiraahdo ay ka abuuraan, laakiinse muddo qaato. geed cambaha, liinta, liin dhanaanta, limaa oranjiga iyo liin bambeelada oo ayakana time badan amba waqti badan oo ku baxo soo bixideeda. iyo geedka la yiraahdo qasabkaasina waxa waaye geed oo laanta haddii lasoo gooyaa laanteeda la abuuraa, biyo badan oo rabaa oo biyo baxa, biyahaas oo aad u baxaya. waxaa kaloo soo sadexiya dhulkan jowhar oo asigana bariiska aad qani u ah, iyo dhul kaleeto la yiraahdo Lipson oo afgooye kaga aadan